Lamaha amniga magaalada Dhuusamareebna waxa ay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen xafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladaasi. Warbixinta warkan waxa eegaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan. ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa 24 saac ugu dambeeyay howlgallo amni lagu xaqiijinayo ka bilaabay xafadaha magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in lagu hubiyo dhaqdhaqaaqyada gudaha iyo gaadiidka soo galaya ama ka baxaya magaaladaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka baaritaankooda uu yahay sidii looga hortagi lahaa cid kasta oo ku howlan carqaladaynta amniga caasimada Galmudug iyo dhaqangelinta awaamiirta wasaaradda amniga ee la xiriira xakamaynta hubka sharci darrada. Taliyaha ciidamada nabad sugidda Dhuusamareeb Dhamme Najiib Xirsi Dhowre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdisalaan Ciise oo kormeeray goobaha kala duwan ay ciidamadu ka wadaan howlgalka ayaa boogaadiyay shaqada adag ee ay ciidamadu bulshadu u hayaan. ciidamada ayaa si gaar ah baaris ugu sameynaya guryaha ay si ay u ogaadaan dadka deegaanka iyo haddii ay jiraan hub ay haystaan dadweynaha, kuwaasoo aan ku jirin diiwaanka wasaaradda amniga Galmudug. howlgalkan ciidanka nabad sugidda ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo beegay 7 kadib markii weerar ka dhacay magaalada Dhuusamareeb lagu dilay askar ka tirsan ciidanka Gorgor, dilkaasoo la sheegay in ay ka dambeeyeen kooxda Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Buhul ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa dhowaan lagu soo gabagabeeyay doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta doorashadoodu ay taalay magaalada Dhuusamareeb.